kusoo dhawaada warka fiidnimada calan sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar kombeelka furu daa wararkii ugu dambeeyay waa fiidnimada talaada ah qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah xilli baan goodax barre oo fariin hanjabaad ah u diray filla soomaaliya isla markaasina u digay sheegayna in maxkamad laysku soo saari doono xasuuqa shacabka ay u geysanayaan filla soomaaliya sidoo kale rooble oo xilka ka qaaday xoghayihii joogtada ahaa ee xafiiska ra-iisul wasaare rooble isla markaasina qaraabo la ahaa madaxweyne farmaajo master caato xildhibaan cabdullaahi goodax barre oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay xiisadda ka taagan magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan xildhibaan cabdullaahi goodax barre ayaa sheegay in gobolka hiiraan uu galay xaalad cusub taasoo uu ku sheegay inay dowladda federaalka soomaaliya go'aansatay in ay dadka reer hiiraan u isticmaasho waxa uu ku sheegay farsamadii uu isticmaarka adeegsan jiray xaaladda gobolka hiiraan waxay gashay marxalad cusub waxaa muuqata dowladda dhexe in ay go'aan ku gaartay in ummadda soomaaliyeed la caburiyo inay go'aan ku gaareen in farsamadii uu isticmaarka isticmaali jiray oo ah bandow ha la geliyo cunnada ha laga joojiyo shaqada ha laga joojiyo dhaqaalaha ha laga curyaamiyo waa waxa shalay beledweyne ku bilowday waa waxa shalay dadku ka mudaharaadayeen waa waxa aakhirkana dhaxalsiin doona dhibaato intaan ka weyn haddaan aqligu shaqaynin ayuu yidhi xildhibaan cabdullaahi goodax barre oo ka soo jeeda gobolka hiiraan dowladda federaalka soomaaliya ayuu ugu baaqay inay joojiso ciqaab wadareed uu sheegay in ay ku hayso dadka reer hiiraan haddii kalena aanay arrintaani noqon doonin mid layskaga haro xukuumadda federaalka soomaaliya waxaa looga fadhiyaa inay arrintaasi ay ka waantowdo haddii dadku dhinto waxa la yidhaahdo ciqaab wadareed sidee baa xuquuqdiina iyo maskaxdiina ugu hadli kartaan cunuqabataynaa idinku waxayna haddii ay arrinta noqoto waxaan shaki ku jirin in arrintu aysan ku ekaan doonin gobolka hiiraan iyo magaalada beledweyne dad badan loo maxkamadayn doono dad badan ayay muddo dheer daba taagnaan doontaa waxa meeshaas ka dhacaya ayuu yidhi xildhibaan goodax hadalka ka soo yeedhay xildhibaan goodax barre ayaa ku soo aadaya xilli beledweyne uu ka socdo howlgal lagu qabqabanayo dad lagu eedeeyey in ay soo abaabuleen bannaanbaxyadii toddobaadyo ka hor ka dhacay magaaladaasi ee lagu diidanaa safarka uu ku tegi lahaa madaxweynaha cusub ee hirshabeelle cali cabdullaahi xuseen guudlaabe si kastaba ha ahaatee goodax barre ayaa dusha ka saaray filla soomaaliya madaxweyne farmaajo in uu mas-uul ka yahay xasuuqa shacabka loo geysanayo magaalada beledweyne sidoo kale xamar ayuu ka hadlay islamarkaasina sheegay in shacabka mudaharaadaya aan marnaba la caburin islamarkaasina wixii ka yimaada hadhow aan laysaga dabahari doonin maxkamadna laysla fuuli doono ayuu yidhi dhinaca kale rooble oo xilka ka qaaday xogayihii joogtada xafiiskiisa magacaabayna mid cusub ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa maanta xilkii ka qaaday xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaare cabdirasaaq caato isagoo uu xilkaasi u magacaabay maxamed ibraahim nuur xilka xoghayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa markii hore waxaasi ku meel gaar ahay u hayay cabdirasaaq caato oo isla maalmo gudahooda markii xilka loo magacaabay laga qaaday haddana dib loogu soo celiyey oo qaraabo la ah madaxweyne farmaajo maxamed ibraahim nuur oo ku cusub saaxadda siyaasadda ayaa dhowaan waxa uu la taliyo sare u ahaa madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen isaga oo hore uga mid ahaa barayaasha jaamacadda magaalada muqdisho dr maxamed ibraahim ayaa horay uga mid ahaa macalimiintii iyo maamulka jaamacadda simad wuxuuna dhowaan galay siyaasadda markii uu la taliyo u magacaabay madaxweynaha koonfur galbeed waxay ku soo aadaysaa magacaabista uu sameeyey ra-iisul wasaaruhu iyada oo muddo kooban ka hartay muddo xileedka dowladda madaxweyne farmaajo isla markaasina ay jirto xiisad hor leh oo ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare rooble ayaa siyaabo kala duwan looga hadlay waxaana lagu sheegay inay tallaabadani tahay tii ugu horreysay oo geesinimo leh oo uu ra-iisul wasaare qaado tan iyo markii loo magacaabay xilkan maadaama ninka xilka laga qaado uu qaraabo la yahay madaxweyne farmaajo dhinaca kale sheekh shariif iyo wafdi hogaaminaya oo gaaray magaalada garowe madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed iyo wafdi hogaaminaya ayaa waxaa maanta ay gaaray magaalada garowe ee xarunta gobolka nuugaal iyadoo si weyn halkaasi loogu soo dhaweeyey wafdiga oo ay qayb ka yihiin xildhibaano ka tirsan labada aqal waxaa garoonka magaalada garowe ku soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdullahi dani ujeedka sheekh shariif iyo wafdigiisa la socday ay u tageen magaalada garowe ayaa waxa ay tahay ka qaybgalka shirka madasha wadaaga ee ka socda halkaasi isla markaasina madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo siyaasiyiin culculus halkaasi ka qayb galeen xog xasaasiya qarax ka dhashay miinada dhulka la geliyey oo keenay dhimasho aad u fara badan isla markaasina hooyo umul ah iyo cunugeeda halkaasi ku dhinteen sidoo kale wararkii ugu dambeeyaa ka soo baxaya qarax kale oo maanta ka dhacay gaalgacyo
sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya dowlad goboleedka Jubbaland gaari nooca raaxada ah oo ka safray deegaanka Khokhani kuna sii jeeday magaalada Dobley ku beegan xuduudda Kenya ayaa ay ku qaraxday miino jidka la geliyay oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh isla markaasina dad shacab halkaas lagu xasuuqay sida ay sheegeen goob joogayaal waxaa qaraxaasi ku dhintay shan ruux oo kala ah wadaha gaariga haweenay umul ah wiil ay dhashay oo jiray laba bilood iyo laba kale oo la socotay gaariga sida uu xaqiijiyay gudoomiyaha Dobley Maxamed Xasan Uleex qaraxan ayaa waddadaasi ka dhacay waxaana gurmad la siiyey gaariga qaraxa loo dhigay oo ay la socdeen dad shacab ahi meydka shanta ruux ayaa la geeyey deegaanka Dobley oo ay markii horeba u socdeen si kastaba ha ahaatee ilaa hadda ururka Al-Shabaab ma sheeganin oo inta badan qaraxyada waddooyinka geliya arrintan ayaa la yaab ku noqotay dad badan isla markaasina waddadaasi ku safri jiray dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay qarax kale oo maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug qaraxa oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aasay ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay agagaarka garoonka Cabdullaahi Yuusuf oo ku yaala gudaha magaaladaasi ugu yaraan hal qof oo ahaa darawal gaari nooca iska roga ahi ayaa ku dhintay qaraxaasi iyada oo uu ku dhaawacmay qof kale oo rayid ahay sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee Puntland oo howlgalo kooban halkaasi ka sameeyey xaalada ayaa hadda degan balse ma jirto weli wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan qaraxaasi dhowaan ayay ahayd markii qarax ismiidaamin ahaa uu ka dhacay gudaha Gaalkacyo gaar ahaan dhinaca Galmudug kaas oo lagu dilay saraakiil iyo dad kale oo shacab ahi isla markaasina dad saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi lagu xasuuqay dhinaca kale xog xasaasiya guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka oo ku dhawaaqay isbeddel ku yimid jadwalka doorashada kadib markii ay soco waayay jadwalkii hore guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta ku dhawaaqay inuu isbeddel ku yimid jadwalkii loo qorsheeyay inay ku dhacaan doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare qoraal ka soo baxay guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka oo la ogeysiiyey dhammaan daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka ayaa waxaa lagu sheegay inuu isbeddel ku yimid jadwalka doorashooyinka golaha aqalka sare ee hore loo qorsheeyey in ay bilaabato 1 iyo 30 December 2020 ilaa 6 Janaayo 2021 sidoo kale guddiga ayaa waxa ay sheegeen inay la wadaageen madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka in qabashada codsiyada musharaxiinta golaha aqalka sare ay ku tahay 5 Janaayo 2021 halka tartanka kuraasta aqalka sare loo asteeyey in la qabto inta u dhexeysa 7 ilaa 14 Janaayo ee sanadka soo socdo isbeddelka jadwalka ayay guddiga sheegeen inay ku timid codsi guddiga doorashooyinka ugu yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor oo ku aadan in muddada dib loo dhigo waqtiga loo asteeyey doorashada aqalka sare muddada aan shaacinay waxaa lagu dhammaystirayaa howlaha qabyada ah ee dhanka qabashada codsiyada musharaxiinta iyo diyaarinta agabyada iyo deegaanka ay ku shaqaynayaan guddiyada maamulada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa lagu yiri qoraalka guddiga ugu dambeyntii guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay waxa ay sheegeen in ay u mahad celinayaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada tixgelinta ay siiyeen codsiga madaxweynaha Galmudug si doorashada aqalka sare ay hal mar u wada qabsoonto go'aankan ka soo baxay guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waxaa ku soo aadaya xilli weli aan wax xal ahi laga gaarin muranka ka taagan doorashooyinka oo ka dhashay guddiyada ay magacaawday dowladda oo musharaxiinta madaxweynaha iyo xubnaha mucaaradka ay sheegeen in ay ku jiraan xubna ka tirsan NISA iyo shaqaalaha dowladda sidoo kale taageerayaasha madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ee baraha bulshada rag baraha bulshada in muddo ay ku taageeri jiray madaxweyne Farmaajo isla markaasina loo yaqaano cayayaanka baraha bulshada ayaa gebi ahaanba guddiga ka buuxa isla markaasina iyagoona guddigaani ku juri jirin ayay horey u qori jireen in 4 sano oo kale madaxweyne Farmaajo soo laabanayo hadda ay ka mid yihiin guddiga maxaa laga filan karaa